siino ayuu guulahaygii bahlaha gurgurtiyo goodkii iyo abeesada kashibaxa u siiya. aniguna gubtahanyada sida goray ilmaha tabay ama gaydha waranka iyo garaabiida igu mudan gubxsiga dareenkan hadba gees u jeesta ama gooba xararka iyo gawdiid ku daala. gabidhacay haysta iyo garab haratadaydaa gaaraa budhaanka iyo gees laydu warisoo goroddan lalminayaa. inkastoo gilgilashada rag u giirtay badan yahay garac iyo haliyay jiro geed joogahayga iyo golayaasha ii maqan gawaanraaca jiitiyo guul ooman baa dilay galin qura wax joogay taariikhda guunka ah gurayow ka doorteen naf gunaanadkeed iyo gadaashana wax uma dhigan gudintana barweeya. sidaasaa gu iyo dayr guurdoon hawoodiyo garmaqaate dhaarsani hadba iigu guuraa gaadiid wax qaadiya gurgurshaana ugu ahay garbadiira kula baxay. hadda gorod war uma hadhin gacaltooya uma taal garowshiya loowaa guudaana lagu sheeg wuxuu geystay baa badan haddii aan gar muuqdiyo go-aan wadaray leedahay gashaanka lagu dhigin ama loo garaadayn xaajada god loo dayin geesaha biciidka iyo golostiisa laga hadhin kufaacooyin soo celi. gudaasigiisii hamaha u guudsaar gaajada ku maydhaan ballankana usii guni. marka uu gardaadka iyo goonyaheeda taabee dhirta guudka uga baxo gumarada dambaysa wejigaba xaquusta iyo gocashiya la dhaweeyaan ama garo ama ha garan. ganyadii la hadaftiyo geeshkan leedafu guracnaanta qaarkeed gunti xidhasho maahoo cidi kuma gayootee. ganyadii la hadaftiyo geeshkan leedafuulka ah waqtiguna ka gaagaxay intay gaadharkoodiiyo guruubaysi marayaan goonidaaqu badan yahay ninba gelin ka madax yahay ficilkuna goshoodiiyo guradooda mooye geyigaba ka maqan yahay. nabarada gaboobiya hadba gaax durkinayaan iyaguna gadaash iyo gadahooda waayeel gugan ha iska joogeen qoraanka taah iyo gulcubtana hadaayeen. kufaacada dabayshiyo garabyadan hirdamaya dhowaan soo gadaal baxay waxba yaanan kala gurin gabashada humaagii iyagana farbaa gudan geedka aan harsanaya damal guuna maahee gumar baabu uraya gocondhaana hoostaa. haddaan gawshay waayaha ama gawro dhaxanliya gabayo wax ka wada dhigay waxaan gaatay baa jira. bulshaduna gaboodkiiyo gal xareedi jiirtay gubuxsiga u jeedaa waxay gooshkan sugaysaa gudab horinimaan gelin gashi iyo dakana qabin. nabarada gaboobiya gabidhaca waxyeelada gurmago aan usii dhigan geeladaaqna lagu xaman geyiguna u siman yahay gaadiid wax qaadiyo guradiisu naba tahay garwadeenna noqon kara gobanimo ku idishahay garashada xaqsoorkiiyo gudboonaanna wax ugu sima haybna aanu kala gurin waayeel gaboobiyo gabanada caruurta ah ama gaari weer xidhan ilmaduna ka gabax tidi gaajada saboolka iyo garab rarata caydhoo gacantoodu maran tahay dulmanaha gadoodee garta ee xal lagu riday inta gaabinaysa gabagabaha quust iyo gawdiidka waayahu garbaduub isaga xidhay nin gargaari karayo xilka gudashadiis iyo daacadooda garan kara galladiiyo wanaaguna guudkiisa sudhan tahay. allahayow go-doonkiiyo gocor laga inaabsaday gilqaadka tuuga ah ha ka dhigin go-aankiiyo mid guddoonka lagu simo. allahayow gantaashiyo gulufkiiyo colaadiyo gabas lagu idlaadiyo mid aan gowrac mooye guryasama ku naalloon ha ka dhigin gaboodkiiyo gaadiid la aamido kaasiraada nacabkiiyo dargumaysi laasima ama gaalo dabagala ama goosan baadiya allahayow garaadkiiyo ha ku xidhin wax garashada. allow gooshan bilicda leh gardaadkeeda ugubka ah dargayaan u noqon kara gubadkana ka diga roga gayiguna u siman yahay go-a lagu hagoogtiyo dulmidana ka goodiya sharcigiyo garsoorkana u gargaara weligood guulowma weydide garashada wixii roon nooga yeel gun iyo baar iyagugu la aamino. allahuma aamiin. waxaan filayaa in garbadeeri sidaa ku ogog leedahay runtii dee qof waliba waxay u dhaliil ama bogaadin dee isagay bulshaday u taallaa laakiin aniga garaadkaygii dee intaasun buu tusay in dee lana yaabi maayo haddii la dhaliilo ama la bogaadiyo dee qof waliba bulshadu dee igana aqoon badan iga marti badan iga dee waxyaaba badan baa kolley dee bulsho badan bay dhexgalaysaa marka bulshadu un bay u taallaa laakiin aniga garaadkaygii intaas ayuu itusay ana weliba dee isleh afhayeen bulsho kolley dee ninka sugaan yahaynkii dee hadiya jeer bulshadun buu u hadlaa dee sidaas bay garbadeeri igaga eg tahay. yuusuf saad sheegtay ninkii abwaanki hadii qoraale waxa uu ka hadlaa arrimaha guud ahaaneed soomaalidu waxay ku mahmahaan raganimo dantaa mooge bay ku jirtaa. waxaan xasuustaa maansadii waaya arag
ku aadanayd qiyaasii 79kii maasla waxaan jecelay Yusufo bal inaad mar labaad maanta aad noo akhriday iyadana iyo tii kale xaal faras oo iyaduna igu maqaalaa inay ka baxday madasha xarunta gobolka ee gobolka Turdheer iyo arrin xaal sudanahay Yuusuf waxaan filayaa labadaa tixoodba way kooban yihiin aan horeysiiyo waayo arag waa uun de bulshada iyo waanadeeda iyo waxaasaa ku xuntiin iyo sidaa yeela unbaa waxyaabaha imika laga hadlaa u badan yihiin marka isna kolay xagga kelmaadka u yar dambaysuun buu ka hadlayaa uun hadba dadka hoggaanka u qabtana isna wuxuu leeyahay waagii gudootaba adduun waa war gooniyahe waxsan sheega waayeelka oday weedha damin waaye waxyigana wadaadadu ma been warintii diimeede wacyi laysu raaciya haddii wada jir loo sheego ma waantoobo waayahan khalqiga weel xun dhaansaday wax kaley ku sidataa halkii waana gelilayd waftimaha sareetiya markay wagaradkii goysay wadla kula sidiisii markay waabashada diiday wajigay ku diirtaa halaan waadax noqonayni anunbaa walaacsane xumaa kama wayigaane wadar bay ku sooriyeynaysaa wahab colaadeede isu wacatay weecaasi jaanu heshigiisii marka samaha loo soo warsho yay way raxdiraysaa taliskii wareeriya markay waran ka soo daashay wadan lagu heshiiyey hadday waadi qura raacdo weheshiga sokeeyaa hadday walax abaarayso wacaydsigii guud hadday ugu walaalowdo ay waafi tahay oo tashiga sama wadaagayso ma waraarateen wiil ku simay wariya liibaane wajigaba xakuma wiqanteen mana waraaqdeene waadaal siday tahay nafluhu kama wareereene sidii gel walwaal loo shubo wogad ka reemaaye weeraartan kama laasateen waba xageedaay waqalkii u gaaxdiya dhulka waaye xor qabay waddankana nimcadu way wadhnay doox waraabsigae wakhtigaa u laacaya samaa way ka webiyeen allow yaa waxyaabaha ka dadan waasac ugu muuja kulse haddii wanaag lala damco weyna lagu beebo ay waale daacada heshiya wadar shaqaynaysa wuxuunbaa u cayntood ilaa waaxna kay tahay waddanigay jeclayd iyo markii waladsan loo diiday wacyigii la joogaba marbay wadu sadcaashaay nin waraarta mooye ma maqal weel nafsow kacay wacadkan waraabaha la galay waafi noqon waayey wardigan wadaadka ugu filay waa lagu heshaay ina wiqii waagii baryaba kaawanka u qalay ninba waa dugsoon iyo kolbuu waaxday cunayaay wadiifada iskuul baan dhigtaa koox walaala ah markan wabax durduushaba darbaa weerax guul qaba waji runa waxqabad laygu diid layna soo wabiyi laga weecay waadiga jimcon weheshigiisii isla waaye waddaniga iyo xilkii waajibka ahaay waayarag uu iska koobnaa isagu intaas ayuu ahaa sixda labaad sixda labaad ee uu iga codsaday munaasabada layga codsaday xaal faras sidaa u sheegay cabdirashiid waxay ahayd Togdheer sidaatakan may suldaan niman dhallinyaraha hirsaas ku rideen oo xaal markaa la siinayo oo xaalka laga dhigay xaal faras ayaan munaasabadii ka qayb galay dabeetana tix kooban oo sidaa ugu bixiyay xaal faras magaceeduba ahaa ayaa halkii ka dhalatay inta badan gabay kasta oo ama suwaan kasta oo dee soo baxda waqtigan waxaan lagaga hadlaa bulshada kulli waanadeed isna waxay leedahay miisaanka gabay waa markuu maax u daadega ee ama uu macaan lagu gamco iyo muunad leeyahay mashaqiya haddii uu dhib galo mahadhoweyn reed iyo martisoorka niman baan aqoon amase maahmaahe balaan mariyo maansada abwaan waa maslaxad sheega rabbaa mahadle ma hiigaan curtiya mayay cirkaa saale marfudaydka ma jiiraha rogaal maydal faras baale marti socoda maamuus gobeed magac ku soor baale muftaa barisle macbuudkaa ka boqo muuminnimadaale colbaa mirisle maalkoo la dhaco magan shisheeyaale marwaa xigisle moolaa dhisma a mudhan dhulkeennaa a wakhti murugsan maaraynta guud madax ogaataale muhmal iyo masayr lagu dhaqmana maamul xumidaa leh mahwaa sharaf leh madalbaa camiran gacal mushaaxaa leh murtaa gabay leh
ماه ماه دا قولي قضيق ماحدالي مذا قدل لي مال مها أدون نبد معان بالي ملقى قضي مسؤول لقو قفا أدون يميسان لي مبدأ لقو مدوبا كوعا مالين كالاقوري حدي أن مسلحة دي دمقان ميل فوق لقا إيجين أما أن مقول كيا تشتيقا مايرع لقو تيجين أن مذا لقا فيه هيبو ما هذا سوء هينين أن مهوران كان الأولاد حدان قعلكم ميستانين أن مؤسنو قال لدين ليسكم مارين آيو معبود كي أبورتية حدان مالك لقو بيقين أما أن من هات كي شرعي قال له محكبة دينين مقدي لقو هنقوبية برشدو ميل حوة وحلس أديد ليسكم مارينيو مسيبه ده ادون حدی ای موریس کا سوسی سو ادیت لیس کن ما با ای حدی میل به آن گردو ادنا اد مسئول تهی سلطان مدن حال کوچوگو این تمام و کوگو راعیه میری شویه دیمار مشق خدا علی ادنا من آدیت هی وقتی یک بعد اما کسی فو بسازم و حیب حق قبط آن لیادو شرف یا ماموسیه شم اما کسی فو بس عاب یا مال خدا اما کسی فو با او حی دکحون کجلا inta magac ugu raacaya mirifaweeyaan in baa xumutaysta gola looga mariyay maqam kulaha iyo ragba muujay samihii iyo maamuska nabada ka wacan tala ismaan dhaafe milga lagu daydaabo aha muusinkii shalay kuna mahadsan majiraha suldaan magac uu wado hayeeshe macna lagu samriyo sharaf lamuuneeyo lana mari marwaad kulaha wariye maahmaahe madashii garawda tullino lagu ma jeertay muhubba ilahay xajada muran u diideena maal kuna waxbu sii lara meedalkii faraasay muqaalka guud iyo iyadoo midaba loo yeelay ama uu magoolkii sita madaxa soo saaray marshal sidiisi hadii madal la soo joojo dadku muhaashadiisay qalbiga uga madeexaane majara u qabo neefku waa muunadii boqor tixdaas marshal حال فرسنا إنتاز هي مناسبة داسي أي كوغل هيد أو حتى وقابنا إذا قدر كي إذا وقت غير أو نقول بكرسنا يبغى هيدا سوى لقابنا إنتاز بينا كوكتي